والله يا كودارني صدام إن أنا لو أنسحيني سفوت وأودي أرجروني وأصو قلب قاضني رد مركعني شيء أول واجر وعارك جرتين منه فريم بجاون اللي يري فريم بجبوليس كان جابك كوبدنا دستورك دستورك سوماليا لو ما أنسحين كرو أنو أن أجنح حكومة دا يبرمانك إن سن دافسيسنين ماشي أن تاجنا إلى مدحتوي وريجي ده هدي لكن إلا إكاران هروا محل ده هاي بكارها حلوانة جاري كران مركز أفتد الدوينة الله سبحانه كرا مركز أنت وضن كحسلونه وكهلايو دجنان كهلايو وأكتهين وضن كان سياسيين الجوجان محبني الهرا الجوجان وحلوانة هقاركود وحجوجان رئيس الوزراء الهرا الجوجان مامول قبليديو وحد إلا حد أن الدولة هي شيء لهن وجران حربنا حلبانا ده شرفت لو حنقعد سنين وحنا ملر ملر عن نجارين إن فوضى ومضى الصومالي ده وسهو ينماها إن فوضى وأهر سيدنا معها وحربنا إن سكو سودوينو بده وينها جمهورية الصومالية إيوه ما ملقوبلة دي ده إمعارت كسيدة عن وش يسين لهن وودن كان هرمر وجاري لها سبتو عدو وحنا نقفلن إتوبيو بدنا هيستو وحوا دباتوين ككلونا هيستو waxaan leenahay mudan madaxweyne hadii waad adiga shalay waad ogeed mucaarad inuu soo waxba tareyno waa ogtahay adiga ah ee odigii wadankan xukumaay adiga ah ee maxaa la dhahay ee odigii weyna ama malaaq ama ka baqabilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hoggaamiyo adiga laga rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada ka maqan ee aad raadisid ee ka gadid oo ka dhadhacsiisid laakiin hadii mindi ku taag imaado ogaada one man one vote wa majaajilo way oo markastaba la keeno markay ay sanooyinka dhamaadaan one man one vote waxa la raba wadanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri kara waa ognahay doorasho dad banay noqon doonta taasana la aadi doona dastuurkan hal ogaada oo caawa ku seexdo kuna soo kaca wallahi aan ku dhaaranay soo dhaarma in aanan lagu ansixineynin si fudud وأودي أرجروني وأسوى قلب قاضني رنت مركع ذي شيء أول واجر وعارك جرتين منه فريم بجاون اللي يري فريم بجبوليس كان جايبك قوة لنا وعارك الدون تان فوضى ذكر ده على بار لما قدرتين وادين توسا واقوى فريم بيش موجودا هنا يا نينك استلوا فريم بيوتاب سيد بامبي هنا كل حير إن بار لما قاعدين بلن قاضينا وأنا عارك الدون تان هنا عارن كاس كتني جنو كسمينا واقوى فريم بيش واتقارين ما هو بارلمانك بمبي إنه كدح فرمو كوحح بضن وارك الدون تنبيد الله كريم ساك بارلمانك سوماليات وان قاطعني وحانو قاطعني لو حويان سياسة لود ان يهي بعد دستور كشيغي يا متلاد لود ان يهي متلاد لود ان يهي مترتو هدي اللي حدن ايه تدبق بلود ايه مقاطعيين أنا أقول حن متلينا انت يضنا ذو دان قبلها اللي حدن يتدبضا بنا متلينا بارلمانك سوماليات كوشير اللي بدي سقلاء waxa jirta hees la yiraahdo oo badarka lagu tunto la dhigi jiray masagoy masagoy masagay cad caday ilatun markay taxdana iga tag ragu waxay wadaan ilatun siyaasada ila kari dastuurka igala shaqeey markay iga taxdo isugu kay fariisatana gabdho iska taga ma yeelayna anagu la wada fahanay ilatun dambe ma jirto dastuur laga shaqeynayana ma jirto unless waxa wa miiska la soo fariisto wada hadalka gudiyadu way diideen motion 92 qof ah baan qoranay oo la haya oo yaala arin sensitive waa inta la yiraahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka baarlamaan laga garab furo oo waxa way online baarlamaan online la furtay dadku maxay matalada u soo dirsadeen dadku maxay dadkooda u soo dirsadeen haweenka Soomaaliyeed bay matalaan 24 saac waxaan u taaganahay haweenka Soomaaliyeed sida caafimaad u heli lahaayeen sida waxbarasho u heli lahaayeen sida nolol isla ugu heli lahaayeen sida uga raysan lahaayeen nolosha hagaardaamaysay ee maanta haysata waxa weeye waxaan baaqayga u dirayaa gabdhaha civil society ee meel walba jooga haddaad kismaayo joogtid haddaad xagar dheer ku nooshahay haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda haddaad Mareykan joogtid maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad ku soo noqotid waxa weyn oo xuquuq leeyahay ma jirto jamhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan jamhuuriyadda ragga iyaga qoryaha isu qaata iyaga dhishiika isu qaata iyaga wadooyinka xirta iyaga qaraxyada rida annagu waxaan u taaganahay nabadda waxaan u taaganahay wanaaga waxaan u taaganahay isdhiirigelinta waxaan u taaganahay Soomaaliya markii qaxii dagaal ka dhacay hooyo caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaxday oo tunka saaratay oo xambaarsatay rag iyo baagmuudaha guryaha fadhiya maanta marka in mukayfka gudaha ku jira la iidiido
qoraxdan la ii ogol yahay sheeka xariiro weeye sheeka aan aqbalayna maaha gabdhow siyaasadda soo gala soo raadsada raaxa taale waxa weeye maxaa la yiraahdaa ii sheegay een tan chaadka gabaysa tan hilibka gabaysa tan caanaha gabaysa tan khudaarta gabaysa tan beerta falaysa tan masagada tumaysa cid haysata ma aanan arag iyad oranaysa allah waa xaaraan guryaha la fariisiyo kan ha loo sameeyo guriga in la fariisto waxa la soo xasuustaa mar alle markii siyaasad la soo raadsado mukayfkan waa idin la fahanyay xafiisyadan waa idinku haysanaa nuskeenaan ka rabnaa waa idinka badannahay waa idinka awood badannahay waa idinka cod dheernahay baarlamaan shaqaynayana ma jiro haddii aan 30% kala meel marinin gabdhaha jooga garoowe gabdhaha jooga dhuusamareeb gabdhaha jooga jawhar baladweyn gaalkacyo baydhabo kismaayo afmadow dhammaan waxaan idiin dirayaa baaq soo baxa bannaanka soo istaaga soo raadsada waxay raggu haystaan waa dhammaaday run ahaantii sidaa ka warqabtaan marka hore waxaan u tacsiidiin in ciidankii qalabka siday ee naftood horeyaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qarax ay argagixisadu ku soo weerareen ee hotel Israel sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu baryeenaa inuu u buuqa dhayo markaan taas ka gudbo ciidanka mar walba bogaadintoodii hambalyeyntoodii mudan yihiin maadaama ee mar walba u taagan yihiin garab istaaga shacabka dhiiggoodan ay u hurayaan inay u shahiidayaan difaacidda shacabkooda taas markaan ka gudba sidaa ka warqabtaan walaac guud ee amni ayaa jiro xaalad walaac amni ayaa jiro golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah maadaama hay-addii ugu sarreysay dalku ee tahay hay-addii sharci dejinta waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteyn oo hay-adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indha tirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka labada hay-adood waa hay-ada kala madax bannaan maalmahan waxaan aada u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay-adoo kala madax bannaan hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta kutladda tuusin qaranna indhaha kama sii qabsan doonto sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuurigay xildhibaanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikirayo in la dedejiyo la buubsiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn taasna kutladda raalli kama naqanayso wax walboo shacabka soomaaliyeed dan u ah ayay kutladdan ka shaqayn doontaa u hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan mar walba waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka gaar ahaan dastuurka ku meel gaarka iyo xeerosaadka golaha ha loo hoggaansamo waa maadsantiin asalaamu calaykum dhammaan gabdhaha soomaaliyeed dhibka iyo rafaadka iyo agoonnimada caruurta kusoo koriyey ee bannaanka la fadhiya awlaada ku haysan nin daryeel caafimaad mid caruur waxbarasho loo siiyo aan waxba ku haysan meeshan waxaan u sheegaynaa inay rag ku loolamayaan ka mucaaradka ah ee bannaanka ka hadlayaana isagaa dantiisa ka hadlaya annagu kuma haysanno ama madaxweyne ku xigeen ama madaxweyne doorasho sii noqon doonto annagu waxaanu ka hadlaynaa boqolkiiba soddonkii aan ka shaqaynaynay xalay waxaanu aragnay in lasoo geliyey twitterka link la leeyahay waxaa afti dadweynaha la qaadaya oo survey la samaynayo oo aan la arkayn dadka codaynaya haddii ay run ka tahay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dib u eegista ee labada gole hadday ka tahay daacad may tusaan dadka inta qof ee diiday iyo inta qof ee ogolaatay annagu waxay rabaan markay arkeen in dumarkii ay sare taagan yihiin ay isku duuban yihiin aanay kala maqnayn ayaa waa naloo soo fakro naloo soo qayla waxaan kaloon rabay inaan ka hadlo mar kasta oo baarlamaanka laga hadlayo ama dastuurka afarta cutub laga hadlayey waxaa lagu soo celceliyaa culimmadaa sidaas tidhi culimmadu kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaateeyo kama hadasho miyaa gabadha caruurta lagu dayaco ee la dayaco kama hadasho miyaa gabdhaha maalin kasta la dilo
كما هذا شميا دادك ودن كم بربورين ايا ما نك استأسرة تاجن هذه أنسدا نلاو سمين قريبا نقعدنا هنا هذا أنسدا نلاو سمين حبت بعد عيسى هذه أنسدا نلاو سمين دب الله نقنا يا رك كهلا ما أركان ميا دادك ما نك صبح قرحين ايا اللهين ايا الشعب كصوماليات بركة عليا دباتين علماء ما أركت ميا ulimadu muuxay aragtaa boqolkiiba 100 marka laga hadlay hooyada dhibaateysan 10 caruur inta lagu silciyay laga tagay hadana darxumo ku haysato ma arkaan miya anaga yaan diinta nalogu soo gamban oo been nalogu sheegin diintayada waanu jecelnahay nimcaana hoos taala wax kastana way noo ogoshahay waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta diinta waxaad u isticmaashaan marka gabar lagu durayo lagu dhibaateynayo ragu iskuma isticmaalaan diinta ma yiraahdaan hebelow hadaad wax dishid diintu sidana yeelisa maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabar garbasaar ka dhacday gabar surwaal xidhatay gabar halkan martay kama hadlaan caruurta la kufsanayo kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan kama hadlaan hooyooyinka 30 sano la barakicinayay dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalin uun amni iyo nabad helaan gabdhaha la laynayo ee la gubayo nolosha lagu gubayo qaar la dilayo toreeyada naasoodii jirkooda lagu jarjarayo kama hadlaan culimada soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ilaahay ka baqayaan kitaabka quraanka ilaahay ay maxayda ku xisaabtamayaan inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaala dhibaatooyinka haweenka soomaaliyeed hoos yaala inay ka hadlaan inaanay ka hadlin boqolkiiba 30 nin baa habeen hore jasiiro kaga muxaadareynay boqolkiiba 30 waa xaaraan loo orday war meel xaaraan ahayn dhibaatada loogu hayo meel xaaraan ahayn dumarka la dilayo la gowracayo meel xaaraan lahayn gabdhihiina la kufsanayo waxaan leeyahay gabdhaha soomaaliyeed ha kacaan anagu dastuurka ma soo horjeedno dowlad dhiska ma soo horjeedno dadka dhisa ee qori qaadan ee u taagan inay dawladnimadan lugaheeda ku istaagto aan xatooyo ku samaynin waa annaga annagaana idinka badan boqolkiiba boqol markaad afar naagood rabtaan waxaad ku celcelisaa dumarkaa badan oo ragga yar ma markaan anagu wax doonayno annagoo idinka badan hadhowna cod nalaga rabo ayaa waxaad rabtaan inaad meelaha nagu feenataan dhici mayso waa ku kaa kudladda toosin qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdeg ah ee loo wado dib u eegista dastuurka sidoo kalena looga maarmay kooramka xildhibaanada labada aqal taasoo si cad loo jebiyey xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu kooram maanta taariikhdu tahay 18/3/2024 annagu waa kulladda toosin qaran waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee naftood horyaasha ah ee ku shahiiday dhacdadii ka dhacday hotel SWL 14/2024 waxaan sidoo kale u ducaynaynaa dhammaan dadkii ku waxyeelloobay dhacdadaas oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka soomaaliyeed waxaan ilaahay isweyd u weydiinaynaa caafimaad taama rabbigay inuu siiyo sidoo kale waxaan habalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidanka qalabka sida oo had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabka soomaaliyeed kudladda toosin qaran waxay u taagan tahay halkan inay ka hadasho xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha dastuurka sida ku cad qodobadan waxaan wasaaradda amniga iyadoo adeegsanaysa hay-adaha baarista ciidanka booliiska iyo CID-da iyo nabad sugidda laga sugayaa arrimahan hoos ku xusan ee baarista fatiran oo daah furan lana soo gudbiyo gungaarkeeda b ama ba qorshe amni oo tafatiran oo lagu sugo amniga caasimadda c ama a amniga guddiga amniga ee golaha shacabka waa inay u soo gudbiyaan warbixin amni golaha shacabka xaaladda dalka qodobka labaad kudladda toosin qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdeg ah ee loo wado dib u eegista dastuurka sidoo kalena looga maarmay kooramka xildhibaanada labada aqal taasoo si cad loo jebiyey xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu kooram waxayna keentay in golaha la iska furo iyadoo laga maarmay kooram
أما أي جوغان حلبانا أن دمين كورم كي لوباهنا تاسنا وحي داوع كتهي جريتان كبارلمان كصوماليا أو لربي إنو إلاليو شرعية دا يدو كدلدو أي كدوليسو إلالين تشرعي غي حروسات كقولها وحي مركلة كدقيسا قاب كأن ودر أقل كاهين إيه لغو ودو دستور كا وحوالبو أن ودر أقل أهين أي أتعادكتهاي إن أي مردالان أما قول لغاقارو وحن بورنا إنا كود جعالهاي إن وحوالبا إن نقدان سلو أقل قدب كسردحاد كود لده توسين قران وحي وقدقيسا قدون كقولها الشعب كا oo caadeystay in ajendayaasha waaweyn ee horyaala golaha ay iska indha tiraan iyagu ay u cadahay fulinta ajendayaasha xukuumadda waxaan uga digaynaa markale gudoonka inaysan ku milmin xukuumadda maadaama ay labada hay'adood kala madax banaayeen ilaalinta sharciigana sharciiguna waa muhiim lambar 4 kudlada toosin qaran indhaha kama sii qabsan doonto jabinta شرعيات دالك يوم مرن هبابنتا دستوركا وبالله توفيق.